السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا معنا أصحابتي دان جعلة وأدن سلامة وصاحبك هنا معهد بشار إبراهيم عمو عرامة تميني يوتيوب جانا قد قرأت عمامة تيمين وفيشال فضلنا بعد نغو سلطة سبسكرايب نوصار سيال نورو سعود وقال نبو لك أفرو لما انتين وما سنتين أصحابتي دان جعلة هاي نواتنا مانتا هاروا إلا إن شاء حدا oo kulan sports mise bullish sports aan isiyo in qofkii rabo in horta markii hore lacagta aan ku soo shubano in asxaabteedana aan baro sida qaabka lacagta loogu shubto in hata socono dhamaantiin in aniga waa ii furan yahay account-kayga oo waa furtay in waxaan rabtaa lacag inaan ku shubtid aniga 0.5 camal aan rabaa inaan ku shubto deposit aan dhahay in waxa uu ii soo saari doonaa waa kana zoom ayaan idiin soo dhihi doonaa invoice number waa ka kugu jirta amountiga waa kana 50y oo la dhiganta nus dollar marka confirm payment adeesa confirm payment marka dadid wax yar waa yar sugeysa waxay ku soo baxa ayaad arkaysa confirm payment waxaan hilmaamay binki laga rabaa binka ayaan gelinaysaa marka binka gelisay waa kaasa koodkii lagu soo diray OTP-ga gelinaysaa kii hadda lii soo diray waaye meeshaas ayaa waxaa gelinaysaa koodkii aa gelinaysaa oo hadda lagugu soo diray markaasaa complete payment aa dhahaysaa complete payment markaa dhahdid wuxuu kuusoo qori danaa waa kana message waa iisoo dhacay transaction complete click here to go back the website halkan aa ku dhufanaysaa ku qoranta click here to go back the website aa ku dhufanaysaa marka lacagtaada wax yar kadib waa kuusoo gelaysaa marka kooxii aan sii durdurinaynaa marka asxaabtiida ka waa igu jirtaa lacagta 0.5 ka soo gashta waa igu jirtaa dhammaantiin waad fahantiin oo malaynaya halkaas markii la furaayo meesha numberkii oo meeshii hormuud ahayd unbaa ka dhigaysaa number somtel ah somtelka marka sidee ugu dhiga waxaa ugu dhiga dad badan oo ka bilaaba jirto 6-2 lagan bilaabo waxaa ka bilaabaysaa 25-26 markaasaa gelinaysaa 25-26 markaasaa gelinaysaa halaad le waaye halaay ka adag tahay inta kaleeto waad fahmi doontaan marka aan la socono kooxaha ugu macquulsan ee maanta ciyaaraya ayaan isla baari doonaa dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabtiida haddii aad nagu cusub tahay ay tahay marka ay kugu horreysay aadna soo booqato channelkeena subscribe noo saar si aad noola socoto gambaleerka u furo dinam zakrab oo waa dhiilaysaa dinam zakrab waa badinaysaa waaye olombiacos iyo booga isku dhaca ciyaartaas waa adag tahay alqamar iyo utrech ciyaartaas iyadana waa adag tahay genk waa badinaysaa waaye genk waa badinaysaa mise gen genkida naga bixi genkidan waa marmar waa ka hoos baxdaa filensia iyaga waa marmar in laga hoos bixa laga yaaba iyadana taas aston villa iyo burnley waa adag tahay aston villa chelsea waa badinaysaa walow ay u baxayso wolves andana waa badinaysaa dhihinaa insha allah guula u rajeynayna iyadana maadaama macal cusub ay keeneen vitesse iyo venlo isku baxayaan vitessidan waa adag tahay walow venlo u baxayso haddana aniga waa ku darsanayaa adinkana haddii aad iska bixin kartiin iska dhaafa vitesse waa badinaysaa aan dhahay aye markaas la socono young boys garoonkooday ku dheelayaan waa badinayaan waaye juventus waa badine rangers waa badineysaa celtic waa badine
فينوت نجاب بيه بارشلونة بدنة فينوت غرام كذا كوميدي ليس جنت واتنا تنا نوا أيضا نسكوميد لا واسم نامان مريتا مانشستر يونايتد بدنة إن سجل كاس واحد واه مركا دي لعقت أنجيل إنه بوز بول وينيغين وحو نقونا تدو دور نقون دونا مركا وحب بدانا دي اخو حق عربتيت عمر انا كود درستيت اصعب بدان او العران وحاسكو غرام دي عربتيت انا دو حق كود درستيت استرا يرجيك او بحيان بجيك او بدان اسا ايكي اذنس ايضان او بدان اسا أتلانتا إليزي وسبحان زوريتش وابدنا وحاوة وابدنا رابط جين أيضا وابدنا ساوة ماركا خوفي اسكو جهنتا غير سلس باك يفيد اسكو غير سلس باك وابدنا فري تون كاس واحد أفرتن إيه لح دولار واي معقول بس بقول لا أفرتن إيه حوا لح دولار ويان مركا خوحان أفري تون كاس واحد ويش أكل بيح كرتيد كلبح هدي سيدو ده ودين كرتيد ده وديه مركا أصحاب تي ده إن شاء الله قول إن دي رجاني أدمنتين خوحاس أو معقول سلام أنت يا رايو marka shax labaad noo soo gelin doona cabaar kadib oo mid iska dhalis ay mid kaambiya labadooda soo gelin doona marka insha Allah asxaabtiida guul ay idin rajaynaya dhamaantiin mar walba waxa idin leeyahay guulista 14 kooxood oo 46 door ku sugdeena insha Allah wixii aad ka bixin kartid adiga oo xayar aad ka gudoorin kartid kala bax intaan hadda doorin kartidna waa dhigan kartaa waa maasintii dhamaantiin asxaabtiida aan jeclahay marka ku fiic نصدر موقت أفرتي لحنا الدولار وحي نقونا سقال شي سدح بقول دولار عمل موفيري سقال كون سدح بقول لحذي أفر ماركا تون دولار عمل سقال بقول سداني لح شن دولار أفر بقول لحذي زيد ماركا أصحابتي إذا تسعونا وقوة سعي شحدة ومعقول سن ما أنت يا ريسو هدي أو حكالي بيحي كرتو حكالي بيحي كرتو وأنا ما سنتين لما أنتين وقلت لفتي waad dirsantay please application cusub waa ka samay please ki waa u jeedina dhowti ma hadu guna qiyaamana idina marka dhamaantii ma maasintii asxaabtiida aan jeclahay shaxda labaad iyo shaxda kale tabo saddexaad baa soo dhigaya marka hadii aad nagu cusubta subscribe no saar si aad nola socoto gambalay ku furo dhamaantii wixii fikrad aad qabtid oo in laga caawiyo aad rabtidna comment igu reeb insha Allah waan ka caawin doonaa walaalkayga taa mar walba وأن كعابين دون إن شاء الله